السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنو شيء يا شعب في الصوماليات ملو دو جوغان الشوغي كده إلى مقالة نيروبي وباغضي تاسو نعفر بدني يوسو قادين ويرر هدي تهي ويرر أف يا هدي تهي ويرر أي لالوش بحيين سوء باغضو شوغي نيروبي horta liibaan Denmark ilaaha ka dhigay qani 2003 oo show laga soo helana agtayda waxba kama aha hangaraana ana lu kaliya adeer uma dhutiyo liibaan waa nin landheera waa nin haba gidira dhayal kuma jabo haddii aad islahayd liibaan oo ooyaya ayaa halkan soo galaya anoo qoslaya ku soo galay ma fahanti adeer horta waxa ii sharafa inaad kaligaa wax iga qaadi weyday oo aad soo urursatay nacamlayaashaadii hoostaada lulufka ka cunay oo aad soo siisay laaluush si aad u joojiso showgayga haddaad moodo inaad u joojisay adigu maad joojin xagga ilaahay baa laga joojiyey ogolaanshaha ilaahay baa bixiya joojintana ilaahay baa bixiya tii alle iyo taad adigu rabtay unbaa isku dhowaatay adeer liibaan Denmark nin 1,000 iyo 2,000 iyo 3,000 meel laga soo helo murugo ka muuqato wajigiisa ama ka ooya maxaan u heli waayey maaha nin jilaana adeer meehi laangaab dhalaatay dhayalkaana kuma jilacsanaado adeer nin xinayoolaa tahay oo boqolla ah kuma oran karo waliba naaqus baatee haddii aad aniga isku kaydayayso inaad showgayga joojiso intaad dad kala soo urursanayso nin kula mida oo sidaada boqollaan ahay aniga maxaad iila tirtami weyday intaad lacag bixinayso eed qabiil yeeranayso ee meeshii showgayga aan ku dhigayay aad dad u dirsanayso ya hada kula hadlaya adeer rasiqa rabbi baa bixiya liibaan horena waa u noolaa haddana waa noolyahay 1,000 iyo 2,000 adigoo ayuu kula waye aniga agtayda wax alliyo wuxuu ka samaynayo wallaahi bilaahi tallaahi ma jirto ilaaha qani iga dhigay reer qaniyana iga dhaliyay qolo qaniyana iga dhaliyay ilaahay markuu haba gidir oo qaniya iga dhaliyay ayaan inaanan ciil dareemin rabbiga macbuudkii ii heegiyay ma fahanta nin isaqdhalay oo abti u yihiinoo hantida ay garab taallana waan ahaa nin haba gidir u dhashayoo sidaa loo kulkuulinayana adeer waan ahaa ma fahanta waad ogtahay xamar noloshaan ku noolahay adna waad is ogtahay qolka aydu gashay inaad degan tahay ma fahanta waxaan sheegayaa xariifkii filimkan watay adeer aniga ilaahay mooye cid kale wax igama qaadi karto waxaanan aaminsanahay showgayga inuu rabbiga macbuudka xaggiisa ka istaagay laakiin adiga iyo noocaagu aanu ka istaagin ma fahanta waxaan kuu sheegayaa weligaa inuuna shaarkaagu caddaanayn horumarna aanad gaadhayn wallaahi bilaahi tallaahi baan ku xaasid ma aflo hadduu aflaxana ma aslo ilaahay baa ku sheegay qur-aankiisa kariimka ah ma fahanta anigu iimaankaygu waa qani nin shantiisa salaadood tukadaan ahay nin soonkiisa ku adag baan ahay nin ilaahay ku xidhan wejigiisaan ahay ma fahanta nin dhayal ku jilca ama dhayalku iimaankiisu ku jilcsii adeer mey iimaankaygu waa qani ilaahana qani iga dhigay nimaan soomin oon salaadin oo geeda iyo waxa la garanayn isticmaalaad meel baan wada mari karnaa anigu nin ilaahay ku xidhan baan ahay
nin soomayaanahay nin salaadayaanahay nin ilaahay wuxuu keena aaminsan baanahay nin qirsan baanahay wuxuu alla keeno nin wax walboo dhacay inuu ilaahay keenay aaminsan baanahay laakiin aadame una waxba igu samayn karin ayaan ahay anugu adeer ma fahanta waxaan kuu sheegayaa haddii darajo ku gaadhsiinayso xaasidnimada iyo huqigaa qalbigaaga ka buuxa ee dahalaystay ha ku gaadhsiiso laakiin waxaan kuu sheegayaa liibaan 2,000 iyo 1,500 iyo 3,000 toona wallaahi bilaahi tallaahi 10,000 oo milyan baanan u jeclayn 10,000 oo milyan baanan u jeclayn aanan u jeclayn waabase 2,000 iyo 3,000 nairobi lagala yimaado nacas dhalay adeer caruur baa tahay waxaan ku leeyahay aga dhigo shacibkayga qaaligaan la hadlayaa aad iyo aad u mahadsantihiin wiilashii ii shaqeeyey ee ii howlgalay ee tan iyo habeenkeen hawsha lahaa ku mashquulsanaa siday hawshayda u qaban lahaayeen ee asxaabtayda ahaa ee ehelkayga ahaa ee tolkay ahaa gabdhihii iyo wiilashii guntaday ee hawshayda meel walba mariyay aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa aad iyo aad baanan ugu hayaa abaal dheeraada oo qaaliya oo sharaf iyo insi leh abaalkiinana waan gudi doonaa walaalkiinoo nii ogna waanahay nacabna wax naga qaadi maayo ha guulaysato dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha jabo xasidka iyo nacabka iyo inta xumaha wada guul Soomaaliya iyo gobonimo